waxaana maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane lagu haystay dilka laba ciyaartoy loogu geystay garoonka kubadda cagta degmada Balad Xaawo. xukunka oo soo maray dhowr dacwadood ayaa ugu dambeyntii maxkamaddu waxa ay ka soo saartay go'aanka fadhiyadaasi ay ka yeelatay dilka laba marxuum oo lagu kala magacaabo Zakariye Axmed Gaarane iyo Axmed Sharma Arke Cabdulaahi. maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaanshaanle Maxamed Amiin Cabdulaahi Aadan ayaa xukunka maxkamadda riday u akhriyay warbaahinta, ayaa sheegay in dil toogasho lagu riday Maxamed Cali Xuseen oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Dablin Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxaana maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Zakariye Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharma Arke Cabdulle. cidii aan ku qanacsanin xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiiq. Zakariye Cusmaan Cabdi Zakis Soomaali Warbaahin City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.